Gudoonka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo Safiirka Dowladda Talyaaniga oo fadhiya Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa dadaallada lagu dhammaystirayo doorashada Soomaaliya, gaar ahaan doorashada harsan ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka 11-aad ee Soomaaliya, Mudane Cali Shacbaan Ibraahin, ayaa kulan la qaatay danjiraha dowladda Talyaaniga u qaabilsan Soomaaliya Alberto Fitch oo ay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta golayaasha dastuuriga iyo sidoo kale safaaradda dowladda Talyaaniga, maadaama dowladda Talyaanigu ay ka mid tahay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya. Waxay labada dhinac isla soo hadal qaadeen sidii looga mari dhalin lahaa geedi socodka doorashada madaxweynaha jamhuuriyadda. Safiirka ayaa ugu horreyn waxaa gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ugu hambalyeeyay xilalka dhowaan ay ku guuleysteen iyo sidoo kale mas-uuliyadda culus ee ay qarankooda u hayaan. Waxa uuna sheegay in xukuumadda Roma ay ka go'an tahay inay garab istaagto sidii loo gaari lahaa geedi socodka doorashada Soomaaliya oo la soo gabangabeeyo. Waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda gaarka ee ay leedahay in doorashada madaxweynaha Soomaaliya ay ku dhacdo si nabadgelya oo dhaqsiyo badan, isla markaana ay dalka u horseeddo xasilooni siyaasadeed oo Soomaaliya ay dib u anbaqaado. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa dowladda Talyaaniga waxa uu kaga mahadceliyey sida ay mar walba u muujiso iskaashiga iyo saaxiibtinimada gaarka ah ee kala dhexaysa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Bariga Afrika. Waxa uuna hoosta ka xariiqay inay xoojin doonaan wada shaqaynta kala dhexaysa safaaradda Talyaaniga ee Soomaaliya. Si walbaba ha ahaatee, gudoonka labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaya dhowaan inay qabtaan doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taas oo ah doorasho muddo dheer soo jiitamaysay islamarkaana waqti badan uu ku baxay sidii loo dhisi lahaa golayaasha baarlamaanka Soomaaliya ee madaxweynaha soo dooranaya. Cerindhacda CBA Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran.